مشروع حقولها ديجان كي دق مدة بربرة يحس بقتلادة هي كل مية آدم جامع محمد آدم تارتشيد أو كم من المشارحين تحل دور كذا لين يرد يحس بقى كل مية أيام أنت سفر وشيدة دي سدارنا أول الله دور شو إنك ديجان كي وكيلة أبوك اعتمادي قار كم من ديجان ده دق مو إنك بربرة مندرة يلا سكيل halkaas oo shacabka ku dhaqan deegaanadaasi iyagoo si taas taanta codaynta ay musharaxa iyo sidoo kale calanka xisbiga kulmiye kuna dhawaaqay yareeyay gubaaba ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan musharaxooda musharaxa oo weelinayay maareeyii hore ee dikada berbera injineer Cali Xoorxoor ayaa shacabkaasi kala hadlayay fagaaraya loo sii diyaariyay ugu horeyna waxa halkaasi ka hadlayay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanadaasi kuwaas oo musharaxa u ballan qaadayay inay codayn doonaan doorashada dhici doonta 28 May ilaahay baa mahad leh salaanka bacdi haweenka dhallinyarada uqaasha musharaxa dhammaan bulshooyinkan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi halka waxaan ka sheegayaa baaweynta beesha reer iidle anigoo ku hadlaya suldaanka beesha reer iidle waxay isku raacday xildhibaan aadan jaamac maxamed muxamed ayay isku raacday beesha reer iidle ma kala bayrsana taasaynu dooranaynaa inaynu garanno yaa wax inoo tari kara yaa wax inoo qaban kara yaynu ku wiirsan karaa inu inoo si geli karaa maanta waxaan leeyahay waar waynu isu nimi oo waynu isu nimi waaryaynaan been isu sheegini rasmigeenni iyo runteennu waxay ku xidhan tahay iyo wax gabadkeennu aadan waar aadan ha la doorto waar ha la isku raaco waar hooy ha iska luminina codka sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyihii hore ee dekedda berbera injineer Cali Xoorxoor kaasi oo shacabkan ugu baaqay inay doortaan musharaxan aqoonyahanka ee daadayaan halkan waxaa isugu yimid bulsho fara badan oo reerta Carbuuq ah reerta Carbuuq waxa weeyaan anigu markii aan yaraa reerta Carbuuq baan ahay oo halkan ku soo koray iskuulka ka galay waxa maanta halkan aan isugu nimi in aynu aadan xildhibaan aadan soo saarno oo golaha deegaanka berbera aynu ka soo saarno haddii aan la yidhaaho arrinkaasi arrin culusna maaha arrin fududna maaha haddii aad footaysaan oo sida la doonayo u footaysaan oo maalinta footka si fiican ugu ridaan aadan u soo baxayaa hadii marka waxaan idinka codsanayaa hadii la yidhaahdo in aydin inta kale idin ka maqan doontaan foodkii ay u diyaar garoobaan aadanoo fadhiya gudaha deegaanka aynu helo insha Allahu ta'ala gabagabadiina waxaa halkaasi uga mahad celiyay soo dhaweynta iyo isu soo baxay uu sameeyay shacab musharax aadan jaamac maxamed aadan jaartiid oo ka mid ah musharaxiinta golaha deegaankii degmada berbera dhammaantiin dadweynaha degmada laaskeel gaar ahaan cabruq aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta iyo gobonimada leh ee aad noo soo dhaweysteen anigii iyo waftigaan hogaaminayay waxaan kaloo halka ka salaamayaa cuqaasha salaadiinta waxgaradka iyo dhammaan madaxda reerka oo ugu horeeya injineer Cali Cumar Maxamed maareeyihii hore ee dekedda berbera Xaaji Cali Cumar Maxamed aniga tacab badan buu igu leeyahay dadkii uu soo saaray ee maxay ahayd uu wax la soo qabtay ayaan number 1 ka ahay maanta halkaan taaganahay isagu tacab badan buu ku leeyahay ee Allahna maxay ahayd ha ka jisaysiyo waxaan ku dadaali doonaa insha Allah insha Allah hawl badan baa inoo harsan waxaynu doonaynaa halkii aynu doonaynaa inaynu gaadhno insha Allah anu waxaan ka shaqeyn doonaa midnimadiina haddii Ilaahay meesha ay u guuleeyo iyo wixii danta guud ah ee ina midayay dhamaantiin mar labaad halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan madaxda beesha aan ka soo jeedaa anigu mid maqan iyo mid joogaba dhammaantiin waxaan leeyahay aad baa u sharafsantiin hablaha quruxda badan ee haryahabeen bacadka noo taagan
dhalinyarada bacadka noo taagan dhammaantii qalbigayga ku taalaan. Kamtaas Ismaan Cali, wararka Real TV, Berbera.